assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan si walbo aad noo daabanaysaan. halkani waa xoogaha wararka, waxaadna ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeya ee soomaaliya gobollada naga soo gaaray. waa labaad kala socotaan bogga youtube-ka qodobada wararkan ugu door karoon aad ku daaban doontaan daabadayaal. waxaa ka mid a dowladda federaalka soomaaliya oo ku dhawaaqday habraaca doorashada madaxtinimada jubbaland iyo xilliga la qaban doono. xildhibaan daahir amiin jeesow oo shaaca ka qaaday siro badan, sidoo kale la sheegay in diyaaraddii kismaayo tagtay ay halis horseeday. xukuumadda somalilan oo isku khilaafsan ka qaybgalka calimasaarka madaxweynaha jubbaland mudane axmed maxamed islaam. iyo daawadayaal waxaad ku daaban doontaan xildhibaano wada mooshin ka dhannaah guddoomiyaha baarlamaanka puntland. qodobadaasi qaar kale ayaad warkeena ku daaban doontaan. aan ku bilaabay daawadayaal, sacaadihii ugu dambeeyee lasoo dhaafay ayaa waxaa deganada puntland si weyn looga hadalhayay mooshin la sheegay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi ay ka diyaariyeen guddoomiyaha golaha wakiilada puntland mudane cabdixakiin maxamed axmed. xildhibaan cabdiraxmaan jaabir samatar oo ka mid ah golaha wakiilada puntland ayaa garowe ka sheegay in uu ka digayo mooshinkaasi, islamarkaana uu ugu baaqayo in ay joojiyaan xukuumadda puntland. sidoo kalena waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in la keensado guddoomiye lagu adeegto islamarkaana fuliyo danaha xukuumadda maamulka puntland. bishii oktoobar ee sanadkii 2015 ay ahayd markii xubno ka tirsan golaha wakiilada puntland ay mooshin ka keeneen guddoomiyihii baarlamaanka puntland ee xilligaasi siciid xasan shire, iyadoo oo mooshinkaasi lagu eeday in ay dabada ka riixayeen xukuumadda cabdiweli maxamed cali gaas. 25-ka bishan oktoobar ayaa la filhayaa in uu furmo fadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka puntland, waxaana la wada sugayaa sida ay wax noqon doonaan. maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray muran ka dhashay in xildhibaano ka tirsan ee somalilan ay ka qayb galayaan xafladda calimasaarka madaxweynaha jubbaland mudane axmed maxamed islaam axmed madoobe, waxaana taasi ay keentay in somalilan ay go'aan ka soo saarto ka qaybgalka xafladda iyo shirarka u dhexeeyo dadka soomaaliyeed. garyaqaanka guud ee somalilan mudane cabdi samed cumar maal ayaa sheegay in sharciga u yaalla somalilan uu qabo in qof walba ha ahaado siyaasi, aqoonyahan, iyo cid kastaba in uusan ka qaybgeli karin arrimaha siyaasadda ee soomaaliya. waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dadka keliya ay ka qaybgalaya xafladda ama arrimaha siyaasadda somalilan ay tahay xukuumadda, taasina ay horey u saxeen labada aqal ee baarlamaanka somalilan. ninka oranaya ama cidda oran ku dhuguuxaysa inay ka qayb gasho caleemasaar gobol ka mid a soomaaliya inuu ka qayb galo waa arrin siyaasadeed. arrimaha siyaasiga ah in laga qayb galana waxaynu ka leenahay go'aan labada aqal ee baarlamaanku si wada jir soo saareen oo ay ku mamnuuceen, hore ugu mamnuuceen in dhammaan qaybaha bulshada ama ha noqoto aqooyahan, ay madax dhaqameed, siyaasiyiin, xildhibaan, cidday doona ha noqotee aanay ka qaybgeli karin arrimaha siyaasiga ah soomaaliya. keliya waxa baarlamaanku wax ka bedel ku sameeyey oo u ogolaaday xukuumaddu inay iyadu ka qaybgeli karto arrimaha wadahadallada aan soomaaliya la leenahay. marka waxaa keliya oo mandhid u haysta ama awood u leh inay ka qayb galaan arrimaha siyaasiga ee aan soomaaliya ah waa xukuumadda. cid kale oo somalilan magaceeda ku hadli karta oo sheegan karta oran karta waxaan ka qaybgelayaa arrimaha soomaaliya ama caleemasaar ha noqoto ama shirarkooda ha noqoto ama dowlad dhisidooda ha noqoto ama dibuheshiintooda ha noqotee ma jirto. waxa uga yaalla waxa weeye markaynu raacano weliba go-aanka labada aqal soo saareen ee madaxweyne dahriyaal kahinow seexay, waxa weeye waa xeer. go-aanka markaan raacno wuxuu dhigayaa cid kasta oo ka qayb gasha ama wadahadallada ama shirarka soomaaliya waxay doonan baa noqdaan taageerta ku taageerta ficil ama qoraal ama hadal ama wax noocaasa ku taageerta ama ka qayb gashaba waxay noqon waxa weeye waa dembiile galay dembi khiyaamo qarara. waxaa lagu qaadayaa xeerarka dembi khiyaamo qaran u yaalla ee xeerka ciqaabta guud oo qofku ku waayo xilka u hayo xadhna ku mutaysanayo. maqaamka uu ka qaybgelayaa maxay tahay? ma gobol ka mid a soomaaliya isagoo matelayaba? sharciyan qofkii waxaa sameeya wuxuu hoos u dhigayaa maqaamka jamhuuriyadda soomaaliland. dembiyada noocan oo kale markay dhacaan ama dad la arko meelahaasi publica ama si shaarca uga hadlaya warbaahinta inay falal qarinimadeena liddi ku ah ku gelayaan waxa weeye inay hay-adaha ammaanka iyo hawshaalii shaqeyooda qabsaan weyn.
xildhibaan daahir amiin jeyso oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa si kulul waxa uga hadlay safarkii magaalada Kismaayo ay ku tageen madaxweynaasha hore ee Galmudug iyo kan Koonfur Galbeed. xildhibaan amiin jeyso ayaa waxa uu sheegay in diyaarad aan sharci ahayn ay ka degtay magaalada Kismaayo islamarkaana halkaasi ay geysay wafdi ay hoggaaminayaan madaxweynaasha hore ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug mudane Cabdikariin Xuseen Guleed iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. xildhibaan amiin jeyso oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu intaasi ku daray in diyaaradaasi ahayd mid khatar gelin karta amniga dalka islamarkaana aysan ka warhaynin maamulka hawada Soomaaliya. xildhibaan amiin ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya marka uu furmo ayuu sheegay in ay dacwad ka gudbin doonaan diyaaradaasi iyo dalka laga lahaba, waxa uuna dowladda Soomaaliya uu ka dalbaday in ay jawaab baarlamaanka ka siiso diyaaradaasi. ugu dambeyn xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in shacabka ku nool deegaanada Jubbaland lagu hayo dhibaatooyin kala duwan, hase yeeshee baarlamaanka Soomaaliya gaar ahaan xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland ay badbaadin doonaan. golaha isbedeldoonka meesha ay ka rabaan muxuu ahaa golaha badbaadada iyo midnimada meesha ay ka rabaan inay wanaag iyo sharaf iyo muxuu ahaa qiimo ay u yeelaan oo ah Kismaayo oo ay ku soo korodhay dareen cusub oo ah in diyaarad aan sharci ahayn ay ka degtay shalay. arrimaha aan ka hadlayna ayay ka mid yihiin. haddii aan gudo galo sida aad la socotiin baa saxaafadda iyo dhammaan mas-uuliyiinta, shalay waxaa dalkeenna si sharci darro ah qayb ka mid ah magaalada Kismaayo ugu degay diyaarad sida wafuud sida la sheegay. anigu wafdi waxaan u aqaanaa kii marka ugu horreysa protocol leh, kii marka ugu horreysaba leh muxuu ahaa amnigiisa uu sugan yahay. dad doonaya suicide, political suicide inay sameeyaan ayaa shalayto magaalada Kismaayo diyaarad oo red off ah oo diyaaradaha ka baxsan jadwalka diyaaradnimo ka baxsan oo khatar gelin karto hawada Soomaaliya, sababtoo ah diyaaradda haddii ay sharci darro ku socoto oo wax haga ay waayso oo qadkii dadkii dejin lahaa iyo dadkii hagi lahaa iyo maafikeeshinka intaba laga dhumin karo oo khatar dhimasho ay ka imaan karto oo ay diyaarada kale ku dhici karaan oo ay hawada aad arkaysiin saacaddii waxaa marta muxuu ahaa halkii saac gudahooda waxaa mara ugu yaraan 12 ilaa iyo 20 diyaaradood ayaa marta muxuu ahaa hawadeen sekinkii daqiiqadii saacaddii marba tiri intaas leeg ayaa marta. marka hawo intaas oo diyaarada ay marayeen oo caalami ah si adigoo aan lagu hagaynin, adigoo aan muxuu ahaa amar ka qabin saadaashii hawada aan ka qabin amar ka haysanin adiga oo muxuu ahaa dawladdii muxuu ahaa dalkaas ka jirtay ay ogolaashadeedii la og yahay inaan muxuu ahaa laga hadlay oo la yiri diyaarad aan soo Muqdisho soo caga dhigan ma tegi kartid. khatarta ay diyaaradaas gashay iyo dadka ay wadibay, khatarta ay galeen iyo hawada dalka, khatarta ay gelisay waxaan la soo koobi karin. runtii waxaan dhihi karaa qayr mas-uulnimo intaas ka weyn ma lah, waayo diyaarad waa idiin sheegay ku noqon maayo meeqa saacaddii meeqa diyaaradood oo rakaab oo boqolaal dad sida ee hawada nagood diyaarad aan raalli laga ahayn haddii oo hawada laga xirto bas oo muxuu ahaa saadaashii laga dasad bas meeqa diyaarad ay ku dhici kartaa. allah subxaanahu wa tacaala ayaa dalkeena shalayto badbaadiyey, waa duulimaad dalkeena lagu soo qaaday hawadiisa lagu soo qaaday ayaan u aragnaa. arrintaas waxaan rabnaa dowladda federaalka si degdeg ah baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha iyo dhammaan bulshada taageersan dowladda iyo muxuu ahaa golaha badbaadada iyo midnimada Soomaaliyeed ee jubbooyinka waa inay si degdeg ah war ku siisaa oo ayna weliba si faahfaahsan aan war uga helnaa, waayo muxuu ahaa khatar intaas ka bogeyn oo loo gogsan kara ma laha. in sha allah shacabka jubbooyinka qaasatan magaalada Kismaayo muddo badan ay safraayeen, sabarkii wuu ka dhamaaday runtii.
sida annagaba asnooga dhamaade laakiin waxaan leeyahay ilaahay rajadiisa lagama quusto aad iyo aad bay ifafaalaha rajada u fiican yihiin culayska iyo gumaysiga ladinku haayo ee ladiin soo tarxiilayo ee deegaankiina la rabo in ladiinka barakaciyo insha allah waa idinka soo gaaraynaa inaad gagsatiina oo aad sabartiin kuna sabartiin sabarka aad sabraysiinna uu ahaada mid ilaahay agtiisa aad ku raalli garaynaysiin aad uu ahaado waayo qofka ilaahay raalli gareeya ayuu ilaahayna raalli gareeyaa marka sacabka jubooyinka inay sabraan oo ay waxyaabaha ay samaynayeen dadka qaayir mas-uulnimada caadaysanaya oo sharci darada caadaysanaya waxyaabaha ay samaynayeen inayna sii caragelin ayaan ka codsanaynaa insha allah xeer ilaalinta dalka dalka dembiyaa ka dhacay dalkan dembiyaa ka dhacay diyaarad khayrul sharci ah aan saadaasha hawada la soconin muxuu ahaa hawadeenni kusoo xadgudubtay hawadeenna inta ummado ah muxuu ahaa ku safraya hawadeen khatar gelisay beesha caalamka ma aha soomaali kaliya waxa la qalqal geliyey dhammaan beesha caalamka waa la qalqal geliyey imise mas-uul imise diyaaradood oo rayada oo hawadeenna ku safraysay dadka ay waddo oo nuucyo kala duwanna oo muxuu ahaa u baahan badbaado hawadeen hadday wax ku noqdaan soomaaliya hawadeeda ayaa ceeboobi laheyd marka waxaan rabaa xeer ilaalinta arrintaas inay kasoo sameeyaan sharci ay ka dhigaan ee ayna geeyaan dadkii mas-uuliyaddaas qaadan lahaa diyaaraddaas meeshii laga leeyahay iyo dalka laga leeyahay inay si toosa ay u dacweeyaan dacwadoodana ay soo gaarsiiyaan baarlamaanka ayaan ka codsanaynaa insha allah aad iyo aad baad u mahadsan tihiin diyaaradda shalay tagtay ilaa iyo hadda way fadhisaa waxaaba laga yaabaaba diyaarad muxuu ahaa qaraab aheedoo oo aan jadwalka iyo caymiskii waxoo dhan laga saaray inay ahayd oo haddana ayba ka cilaadahay ayaa laga yaabaa hadday kacdana waan arkaynaa laakiin feejignaan dheeraada ay dowladda soomaaliya inta aan ognahay anaga aan kuleeyay xildhibaan daahir ahaan aan ka ogahay ay ka samaysay arrintaas iyada inayna khatar kale ayna gelin amisom dowladda federaalk waxay ka caawinaysaa amniga shalay waxaa lagu sacad loogu soo xadgudbay amnigii dowladda muxuu ahay dowladaha ciidamada na caawiya ee amisom arrintaas waa inay si cad iyagana ay talabixin ugu soo bixiyaan waxyaabaha ay ka qabanayaan ileen hawada soomaaliya iyo beriga soomaaliya isku sharci waa kala sharci maaha beriga haddii aad shabaab la dagaalamaysa diyaarad intaasoo qalqi ah oo hawadayna iyo muxuu ahay ku safraaya diyaaraddii qalqal gelisay shabaab waa nooga darantahay annaga shabaab waa nooga darantahay marka amisom shaqadaas ayada waa inay qabsataa oo muxuu ahay dowladda kala shaqaysaa ilaa hawada ugu dambeyn mas-uuliyiinta muxuu ahay shalay diyaaraddaas ku safray ee la yaqaan waxaan leeyahay idankana la fihiin khataraad geliseen dalkiinana khiyaano qaran ayaad ka gasheen waxaan idinka codsanayaa inaad sharcigu usoo noqotaan oo aad ilaalisaan shuruucda dalka u daal dalkana aad muxuu ahay cadow idinka aad kusoo hogaamisiin oo waxyeelaynin ugu dambeyn xildhibaanada shalay tegay meesha anigu waxaan u aqaan xildhibaan kii dalkiisa u naxaa wixii lagu doortay ilaaliya ayaan xildhibaan u aqaan xildhibaan shalay dalkiisii khatarta aan sheegayay ee hawadeenna ee intaasoo shacab ah iyo intaasoo mas-uuliyiina ay ku safrayso shalay diyaarad koorlaay ah koorlaay waxaa la yidhahdaa hasha geela markii koorta lagu xilo dhabaqeeda la maqlay dhaydhaydhaydhaydhaya tiraahdaa koorlaay waxaa la yidhahdaa hasha aan koor lahayn oo aan haba yaraatee aan wax laga dhagaysanaya aan lahayn diyaarad hawada laga xirtay ninka shalito ku soo hogaamiyey dalkan khalqiga ku safraaya hawadeenna intaasoo mas-uuliyad darre xambaarsaday anigu xildhibaan uma aqaan baarlamaanka markuu furmana insha allahu arrintaas iyadaa waa laga doodi doonaa xildhibaanadaasna dadkii soo doortay iyo dadkii muxuu ahaay ay matalayeen inay dib u eegaan qof walba oo muwaadin ah oo soomaaliyeed intuu meel fadhiisto diyaarad aan la hagayn ee aan hawo haysanin muxuu ahaay kaligeed iska duulayso mas-uuliyad darrada ay leedahay ha ku xisaabiyay xildhibaankii oo asaga matalayay ee meeshaas tagay waxaan leeyahay
مسؤولي درهلاس إن أنا لقونا قانون مسؤولي درهلاس إن أنا لقونا قانون إن لا إلى عليه شرع قدرك أودقن إن دل كان أنا عيب له سوء جدين وهاي واحد لقود دورت دل كان إن عيبتي سأسترته إن دل كان المثلات لبقوا نقطه إن شعبك كنا المثلات لبقوا نقطه عيد يهوديس المثلات لبقوا نقطه إيه ما أها إن الديارة كورلايا أو محوها هاي تهريب يهودي سوء جلسوا إيه أنت سوء هودين إن أمضه أو كسفريس أتقدر تجلس صح معها مركح اللبانو حال قاضي رير جغلا وهستي أي سميان أي أمانة نقصوا بحد إن شاء الله شرفت اللباني مثلا مال أقول عميسينو إن شاء الله برلمانك مركي لفرنا ولا الذين الحساب تمايا وأن الذي يجي حتى عندات كاميرا ذكروا مطان شلح اللبانو حارك كاميرا ذكروا منا مركي ديارة كدقايين هدي أت كاميرا ذكروا مطان حتى والذي يجي ذلك كان حولي يسير ذلك كان حولي استقالي ذلك كان شرف أي ولاية دون مينو شرفتاينا اي حريتاينا اي مخوها استقالاد دلكاينا ان ميل لوغ دحو دون مينو ugu dambeyn wasaaradda arimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisinta xukuumadda Soomaaliya ayaa caawo war saxafadada dheer ka soo saartay qorsheeda ku aadan maamulka Jubaland qoraalka wasaaradda oo aad u dheer ayaa waxaa laga soo saaray habraaca doorashada iyo guddi farsamo oo dejin doona qorshaha lagu soo dhisay xubnaha baarlamaanka labaad iyo doorashada xilka madaxtinimada ee maamulka Jubaland sanadka 2019ka habraaca doorashada ay wasaaradda doonayso in lagu qabto Jubaland oo lagu soo koobay 26 qodob ayaa waxaa qodobadaasi ugu muhiimsan in wasaaradda arimaha gudaha ay ku dhawaaqdo natiijada rasmiga ah ee doorashada maamulka munaasabada looga dhawaaqayna ay ku sugnaan doonaan goob joogyaal caalami ah in xubnaha xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulka Jubaland loo madax bannaanay soo xulidooda odayaasha dhaqanka beelaha ay matalayaan sidoo kale habraaca dib u heshiisinta ayaa waxay qoraalkeeda ku sheegtay wasaaraddu in ay guddi u xil saartay wargelinta iyo xiriirka beelaha soo ururinta iyo isku keenida ergooyinka ka qaybgalaya shirweynaha dib u heshiisinta Jubaland iyadoo loo daadihin doono shirkaasi qaybta ugu habboon ee xalka looga gaari karo khilaafka bulsho iyo kan siyaasadeed ee ka dhex jira beelaha daga Kismaayo gudahan daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynayna wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya gobolada naga soo gaaray oo aad kala socoteen bogga YouTube-ka fadlan daawada haddii aad markaad kugu horeysay waxaan kula yahay igel maamin subscribe gabadhalka furusti muqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawada oo markaas intaan warkan warkii si xigaan ku kulmi doono waxaad ku dhaafay sidaas assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh